madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxda xarumaha iyo hay-adaha warbaahinta dalka oo uu ugu hambalyeeyey maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda 3 May. kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo howlwadeennada ka socday warbaahinta dalka ayaa looga arrinsaday hannaanka ugu habboon ee wadajir dowladda iyo warbaahintu uga shaqayn karaan horumarinta dalka, caqabadaha mararka qaar saxafiyiintu la kulmaan, iyo sida dowladdu gacan uga geysan karto horumarinta saxaafadda dalka. Anoo magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda May 3-deeda, saxaafadda xorta ah, in insha allah ay noo noqoto sanad wanaagsan, sanadkiisa nagu gaarsiiyo nabad duu eebe yiraahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc. Maalin walba dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda inay ka wanaagsan tahay, ama sida laydin la macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar ka dambaysaba la arkayo improvement, horumar la arkayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay sida dowladda federaalku dadaalka badan ugu bixisay dhowrista xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda, isagoo tilmaamay in dowladdu tallaabooyin muuqda u qaaday dhankaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalku ay door muhiima siisay horumarinta saxaafadda iyadoo dadaal ku bixisay ilaalinta xuquuqda warbaahinta, lana meel mariyay shuruuc iyo xeer ilaaliye u gaar ah saxaafadda si looga hortago tacaddiga iyo meel ku dhac kasta oo ka dhan ah warbaahinta dalka. Madaxweynuhu waxa uu xusay kaalinta wanaagsan ee warbaahinta dalku ka qaadanayso horumarka dalka, waxa uuna kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii sare loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada. Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo, maalin walba waxbaa laga baranayaa. Saasay tahayna khaldaad waa la geli. Marka idinku naftigiina inaad madax inaad ku haysaan dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana baa sheegi kartaan, waa feer idinkoo siinaya fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan. Dhankooda, xubnaha mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada warbaahinta isugu jira ee kulankan ka qayb galay ayaa dowladda ku bogaadiyey wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leedahay warbaahinta dalka iyo sida ay dadaalka u gelisay in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Fila, Soomaaliya.